shirweynahan lagu qabtay tuulada Xaaxi ee gobolka Daadmareed ayaa waxaa lagu ansixinayay nabadgelyada tuuladaasi kadib markii maalmihii la soo dhaafay halkaas ay ka taagnaayeen shaqaaqooyin, waxaana shirkani ka soo qayb galay ergooyin ka kala socda gobollada dalka, dadka deegaanka waa tuuladaasi, iyo weliba guddoomiyaha cusub ee tuulada Xaaxi. Waxaana halkaasi lagu sheegay in tuulada Xaaxi lagu soo dabaalay nabadgelyo, isla markaasina dadka wada degan halkani ay wada qaateen nabadgelyada. Waxaa goobta ka hadlay madax dhaqameedo iyo nabadoono dhowra oo ka qayb ahaa shirkani, iyagoona bulshooyinka tuulada Xaaxi kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo kala dambeynta. Xaaxi haddaanu nahay waxoogay khilaafaa na soo dhex galay, khilaafku na soo dhex galay waa bini aadam baanu nahay, bini'aadamkuna marmar wax waa ka qalloocdaan, waxbaa naga qalloocday, wixiina maanta heshiis baanu ka nahay. Haddaanu nahay ummadda Xaaxi ku abuuran, heshiis baanu ka nahay. Waxaanu leenahay waa aad iyo aad iyo aad baanu odayada maanta wufuudda ah ee ka timi Hargeysa, ee Burca ka timi, ee Beesha ah, ee walaaladayada ah, iyagana aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, boqolkiiba boqol baanu soo dhoweynayna. Waayo ciidan ciidan loo gurmanini, caalamka Ilaahay ciidan loo gurmanini meel ma gaadho. Way noo soo gurmadeen, dagaal lamay socon, beeyo lamay socon, waxay la socdeen khayr, waxay la socdeen joojiya, waxay la socdeen wuxuusheeg, waxay nasiib wanaag waxaa iyadoo buuqii lasoo jaangooyey oo maanta labadii nin ee maanta laga dooray Xaaxi ee ugu qiimaha badnaa Xaaxi ay dooratay, khaasatan ninka la yidhaahdo Xuseen Maxamed Nuur Sheekh Muuse Maxamed Shacayib Xaaji Axmed, aad iyo aad baan soo dhoweynaya. Xuseen, imika uga horeysa maamulka, maanta ninka la yidhaahdo Maxamed Shacayib Xaaji Axmed waa ni soo jireena, isku kacaan baanu ahayn, haddii Rabbi xugmaayo waxa weeye nin wuxuu toosinaya aad u toosinog, taasuna waa nasiib wanaag. Tu labaad, waxaa wadateen ilmaabti, isu seedi, walaalo, jaar, haddii Rabbi xugmaayo marka wax yimaadaan nin waliba wax la haro, waayo dawaata maanta ma laga heshiiyey. Waxaan leeyahay reer Xaaxiyaaday, xaaxinimadeenna hore aan ku noqno, ma is wada saamaxna horta marka hore? Saamaxnaakum. Maalintii hore ee dee sharkuna maalin bay ahayd, maalinta khayrkuna waa maalin. Maanta waxaynu taaganay maalin aynu isu wada qalbi furannahay. Marka qalbigeenu isu furmana, samada furmaysa. Ilaahay aradkiisa samadu isu furaya. Ilaahay ha inoo furo. Ilaahay ha inoo furo. Waxaan idin kelmadaha hadalkuun baan inoo furayay. Bada saabkana halkan aad iyo aad baan isagana uga mahadnaqayaado. Mar walba oo aanu dhaho war nabadgelyada wax ka qababa, dee xeradaaga la geel nimba meelba uu soo maraaye. Ragna malaa wuxuu lahaa, rag baa soo diraaya. Ragna wuxuu lahaa. War maxay talo, muxuu wax u qaban waayey? Xaaxi ka dhacday, waxaan filayaa qof kasta oo maaragtay reer Soomaaliland ama dadka ay Xaaxi khusaysa ah waxay ayaama dhaweyta maqlayaan wax dhagahoodu diidaan oo khilaafa oo xumaana. Waxa weeyaan maanta waxa Ilaahay mahadiyo, Ilaahay wax loogu mahadnaqa ah in maanta tii ay baxday aa arkaysaan in dhallinyaro iyo waayeel iyo maamul iyo haween intaba loo dhanyahay maanta Xaaxi ay gacmahaysa haysato. Haddii alla yidhaahdo waxay khilaafku ahaa Iblis wateen ay tuureen, annagoo odayaashaa la sheegay baanu nahay Hargeysa ka yimi ee nabadgelyada u gurmadka ahaa. Waxa weeyaan annagana Ilaahay waqti wanaagsan iyo jaanis wanaagsan buu nagala kulmiyey. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo aad iyo aadan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada la qaatay. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasii hadalka soo afmeeray heerka cusub ee tuurada Xaaxi Xuseen Maxamed Nuur Sheekh Muuse, isagoona bulshada ku gubaabiyey inay ka wada shaqeeyaan wanaaga kana fogaadaan qabyaalada. Waa dardaaran oo inoo taalla, maantana waa turwaad bixin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta haddaynu ducaysanay rag iyo dumarna, dumarkeenna maanta baahiyo badan baa haysta, waa maxal la'aan hableyana yaryar, inan keliya qur-aan dhigataa ma jirto. Taasina waa masiibooyinka ugu daran adduunka, waa inaynu ku dadaalaa meelihii aynu u furlan si caruurteenu u baran lahayd qur-aanka. Dariiqaynu nahay annagu qur-aanka ayaynu ku caan baxno. Dumarkeennu ma haystaan meelo ay xifrado ku bartaan, waxbarasho ma haystaan ay wax ku bartaan. Waynu u keenaynaa ballanqaadeen u haynaa meelo ay dawaarada ku bartaan.
ساي ولا صباح المصاريف تدا أو كبار ملعامة أنا وين إنه أوبلن قاتنا ملعامة أو خالد وهبله إنه يري راي قرآن كي برتر تهدي كلو عاف ثم رخاته سوق أنا قالوا ما مصيبة ثم ركنا وين إنه إذبنا هو عين قبيالات كسرنا حين قبيالات ما إلهن شرين وفدنا قبيالات دعوا هاي إنها مفتنة ثم الرسول كل عليه الصلاة والسلام واركتها جوا بختي بلدت بختي عون يا بني بختي وذا يشين نواوي نحن كلات لنا يا مركر هن تجرانا سنة هن تتكتو هنا إذا أنك بعدين تدواوين باتينو ما أنت والله دمانا يا حقيقة ذا هنا تكتان وين كقلدنا قبتنا ترى ورنا رحلة وان بدون لقبنا ندولة داسين ولا كاشنن بل انت نواتا سباد علي احمد وررك حق تبيها تلفشن كعالمي غاستار مقالة اوضويني.